Assalaamu calaykum. Si lama filaan ah ayaan uga degay New York si aan u yaabgeliyo xaaskayga oo aan ku wargelin in aan soo baxayo xaafadii. Markaan tegay nasiib xumo waan ka waayay oo way ka sii guurtay. Cabaar ayaan fikiray waxaan sameeyo. Mar waxaan is idhaahdaa ku raadi GPS telefoonkeeda oo ii furnaa maadaama aan ninkeeda ahay. mar kale waxaan is idhi ma wacda oo ma weydiisa halka ay u guurtay. waxaan go'aan ku gaaray inaan GPS ku raadiyo. wuxuu ii sheegay in Manhattan ay joogto waa goobta ay ka shaqayso. waan la hadlay si weyn ayay igu faraxday inaan New York joogo. waxay igu tiri maxaad igu soo sheegi weyday soo kuma soo dhaweeyeen. waxaan u sheegay in aan rabay inaan kadis kaga dhigo farxadda imaatinkayga gurigiisa ay ka sii guurtay. waxay tiri guri ka wacan ayaan inooga helay meel kale. halkaas ayaan u wareegay adresskii ayay ii sheegtay oo waxay igu tiri waa kugu soo gaarayaa halkaa ha ku geeyo tagsigu. guriga ayaan ka hortegay iyana way iga habsaantay. dantu waxay baday inaan kaabada hor fadhiisto. dhaqanka reer galbeedkana qofka cusub cabsi ayay ka qabaan. cid booliska wargelisayba laba askari ayaa igu timid halkii. waxay i weydiiyeen maxaad qabanaysaa. waa lagaa shakiyey oo jaarka ayaana soo wargeliyey. waxaan u sheegay inaan xaaskayga u imid. waxay idhaahdeen maxaad gudaha u geli weyday. waxaan u sheegay in aan furihii haysan oo aan sugayo. waxay ku idhaahdeen waanu ku xidhinaayee na soo raac. anigoo doodaya ayay nasiib wanaag xaaskaygii timid. way la hadasho oo dhiigeedii ayay tustay. sidaa ayay nooga tageen. neef qabow ayaan dareemay. waxaa guddoonsiiyey hadiyado aan u waday oo aan dalkii uga soo iibiyey. waxay aad ugu faraxday dharka hidihiiyo dhaqanka. deetoon 2 toddobaad ayaa tegey. wakhtigii la ii qabtayna waa uu sii durqayaa. niyadda waxaan ku hayaa in aan ka tabaabusho meesha. lacagtana waxaan doonayaa inaan la baxo maalmaha u dambaysa ee aan dhoofayo. haddana waxaa igu soo dhacay in la iga shakiyo haddii aan xilligaa dambe la baxo lacagta xaddigaa leeg. markaas waxaan goostay in aan hadda la soo baxo lacagta ii taala marka laga reebo in yar oo aan sharciga baanka ii ogolayn in aan ka saaro. intaas shandad maasax sii qaatay. gaadhigii xaaskana ka haystay ayaan subaxii ku kalahay bangigii. lacagtii ayaan codsaday in aan kala baxo. waxaa la ii geeyey maamulkii waaxda. cabaar ayaa la ii waraystay maxaad lacagta nooga wada saaraysaa. ma waxaad ku qancin adeegyada aanu bixinno. waxaan u sheegay in maalgashi gelinayo oo aan lacagta u baahanahay. wuu soo ansixiyey waana la soo baxay lacagtii. markaan gurigii imid lacagta waxaan dhig sariirta hoosteeda si aan uga qariyo xaaskayga oo aanay u arag. fariin ayuu beejii soo diray oo u sheegayo inuu ka warhayo inaan New York joogo. dhanka kalena uu igu farayo in lagu celiyo nation oo aanan horey u buuxin shuruudihiisa. sidaasi ay tahay go'aan ay isla qaateen madaxda ururka. waxaan dareemay in ay bilaabeen qorshe ay daminka igu soo gelinayaan. marka horena waan ka taxadirnaa. habeennimadii ayaan tegey meelaha buugta qadiimiga lagu iibiyo. waxaan ka soo helay buug xiiso badan oo ku duugan yihiin waxyaabaha uu maro qofka darajada 3-laatanaad qaadanaya. buugga Babylon Codes ayaa si fiican u sharaxaya cilmiga sixirka oo waxa la xidhiidha dunida qarsoon ee ay ku shaqeeyaan walaalaha madow ee ururka Dagmaro ka tirsan yahay iyo kuwa la haya hawlo kale. meeshii ugu horreysay ee sixirku ka soo bilaabmay waxay ahayd Baabil. waa meesha ay yimaadeen labadii malag ee Haruut iyo Maruut. waxyaabaha cajabta badan ee buugga ku jirta waxaa ka mid ahaa qofka darajada sixirka qaadanaya waxaa madaxiisa ka baxaya nuur cad iyadoo ay dhagihiisa soo galayaan qiiq madow. nuurka madaxa ka baxaya waa iimaanka. qiiqa madowna waa mugdiga iyo iimaan la'aantii. markaad sii akhrido wuxuu hanaanka ay ku sheegayaa in loo yaqaano ination. markaas waargaga kale igu sii dhacay. habeenkaas waxaan jeclaystay inaan iskaga baxo magaalada intaan waagu baryin. subaxdii ayaan xawaalada Soomaalida lacago badan ku soo dirsaday oo aan iskaga soo hormariyay. duurkii markaan soo noqday ayay xaaskayga igu bishaaraysay inay ilmo caloosha igu sido. waan ku farxay inaan aabbo noqonayo. waxaanse ka naxay inaan ilmahayga arki doonin. wejiga noloshayda u qarsoon oo aan ii saamaxayn awgeed. aniguse mustaqbalka noloshayda burburinaya ayaan ka murugooday. markaas ayay ilani tif ku tiri dhamankayga. waxay igu tiri miyaanad ku faraxsanayn uurka. waxaan ku idhi waan ku farxad ooyey aniga dareenkaygana been ka sheegaya. waan la qoslayaa iyana waxaa iyadadiilo wanaagsan gelisay inay hooyo noqonayso. habeenkii ayaan suuqa u baxay iyadna ballan ayay lahayd oo imay raacin. waxaan u soo iibiyey dahab aan doonayay in aan uga dhigo hadiyad kadis ah oo ay ku faraxdo maadaama ay uri qaaday. guriga hore ayaan u yimid. waxaanse doonay inaan hadiyadda ku qariyo meel kabarka ka mid ah si aan hadhow ugu xidho qoorta iyadoo muraayadda hor taagan. kabadhkii markaan saa u furay ayaan maryaha hoostooda kor u qaaday si aan u geliyo. fargal ayaan ku arkay. naxdin baan qaaday oo wadnaha ayaa i gariiray. waxaan ku arkay fargal ay gaar u leeyihiin ururka Dagmaro oo ay ku sawiran tahay mas iyo dhuux. waan baqay oo waxaa ka shakiyey inaan ku jiro guri abeeso. waxaan isweydiiyey ma ururka ay ka tirsan tahay. haddana waxaan ogahay in aan ururka dumar loo ogolayn. haddaba sidee bay fargalkan $2,000 ururka dhexdiisa laga siiyay ku soo galay gacanteeda. mise sifo kale ayuu ku soo galay iyadoo aqoon uma lahan sida hablaha Soomaalida ee isha isqabta sawirada arooskooda iyagoon garanayn micnaha waxa ay samaynayaan.
ma haysto cid ii xaqiijisa malahayga iyo shakigayga waxaanse goostay inaan berri ka dhoofo khad toos ah ayaan raadiyey New York ilaa Addis Ababa waanse waayey waxaan helay duulimaad John F Kennedy ilaa Atlanta kii baan goostay waxaanse cabsi ka qabaa in transitka Sweden ay ururka Jaanis ugu helaan habeenkii markay timid hadiyadii oo aan jeebka ku haysto ayaan horgeeyey muraayadda kabadhka waan amaanay deeto qorta ayaan silsilad qurux badan ugu qabtay way ku faraxday si xad dhaaf ah waxaana ii sheegtay inay jeceshahay oo hadiyadana ka heshay habeenkii farxad weyn ayaan wada qaadan subaxii markay shaqo tagtay ayaan waraaq qoraal ah u qoray sariirta ayaan u dul saaray lacag badanna waan u agdhigay waanan ka soo dhoofay warqadda waxaan u qoray sida tan waxaa laga yaabaa inaan mar dambe indhahaaga arag nasiib aanan u yeelin in aan dunida ku soo dhoweeyo ilmaha aan aabbaha u noqonayo waxaan ku noolahay nolol adag oo aan ii saamaxayn in aan xorriyad kula noolaado go'aankaan qaatay maaha waxaan xukumayo waa mid ka baxsan awoodahayga waxaan la cararayaa naftayda waxaanan kala cararayaa cadaawad markaad fariintan hesho waxaan kaa codsanayaa inaad beddesho adreeskaaga teleefanadaada iyo wax kasta oo lagu soo raaci karo waayo waxaa yeelan doonaa cadow ku soo raadsan doona si aad u badbaado oo aad ilmaheena u badbaadiso waa in aad ka guurtaa New York haddii maalin ii laaban tahay way dhici doontaa inaynu dib isku aragno waan ku jeclahay laakiin duruuf baa igu qasbaysa in aan fogaado ballan baan kaa qaaday ahayd in aan kaa dheeraan doonin waxaan kuu qirayaa in aan fulin kari waayey ballantii aan kaa qaaday cadceeddu way soo baxaysaa mar labaad cis iyo sharaf ku noolow oo guulayso labada daaroodba hawada New York markaan dul marayo ee aan magaalada hoos u soo eego ayaan dareemay caloolyow iyo murugo waxaan ka xumaaday inay noloshii ogolaan weyday inaan ku xasilo waxaan galay safar nololeed oo cusub oo aanan garanayn meel uu ka dhammaan doono anigoo walaalowga ku jira ayay diyaaraddii soo caga dhigatay Atlanta Sweden oo aanu saacado kooban ku ahaan doono transit markaas ayay cabsidii ururku igu soo xaadirtay waayo waxaan joogaa carro Yurub oo meel kasta oo aad fadhigto ay ka soo gaadhayaan waxaan bilaabay inaan akhristo aayatul kursi waan ku celceliyey ilaa aan ka soo duulay xero diyaaradka Atlanta nasiib wanaag waan ka soo badbaaday cabsi kasta oo Sweden aan ka dareemay habeenimo ayaan ka soo degnay madaarka Ball International Airport hotel ayaan la geeyey qofkii soo dhaweeyay ayaa igu yiri ku soo dhawow nolosha xaqa ah waxaan ismoosiyey in aanan maqlay kelmad kale waxaan ku yiri maxaa tiri bal ku celi waxa uu yiri ku soo dhawow nolosha xaqa ah wuxuu raaciyay mugdigii waa ka dhamaaday ee ku soo dhawow nuurka cajab kooxna waan ka soo baxsaday kooxna waan u baxsaday hore ayaan u dhaafay waxaan dareemay in wareeg kale halkan iiga bilaamayo kooxdani bilow ma kuwii aadkiisu ku odhan jirayba